waa kulan looga arinsanayay amniga deegaanada Hirshabeelle iyo cudurka coronavirus oo saameyn baan ku hayo caalamka waxana lagu qabtay kulankaasi magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle kulanka waxaa shir gudoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Dr. Maxamed Cabdi Waare waxaana ku heelinayay ku xigeenkiisa Cali Guudlaab Xuseen waxaana ka soo qayb galay kulanka laamaha amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo gudoomiyasha labada gobol Hiiraan iyo Shabeelada dhexe kulanka markuu soo idlaaday kadib waxaa saxaafadda ugu warbixiyay wasiirka wasaaradda amniga Hirshabeelle xildhibaan Maxamed Qeyre ee shirkan aan caadiga ahayn wuxuu ku saabsanaa xaaladaha amniga ee soo kordhay waxaan looga hadlay saddex qodob qodobada looga hadlay oo ugu waaweyna waxa ka mid ah qodobka koowaad guud ahaan waxa warbixin laga siiyay lagu kala warqaatay xaaladda guud ee amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle ee saddexdii bilood ee ugu dambeysay xaaladda halka ay mareyso waxa warbixin ka bixiyay wasaaradda amniga oo aniga aan hoggaaminayay waxaan iyo sidoo kale saraakiisha amniga oo ayna warbixin badan loogu dhageystay oo xaaladda amniga halka ay mareysay iyo waxyaabaha u qabsoomay heedaha amniga gaar ahaan wasaaradda amniga sidoo kale waxa la isla qaatay oo looga hadlay qorshaha kala guurka ama qorshaha ciidamada loo yaqaan transitional blanka qorshahaas oo aad dowlad goboleedka Hirshabeelle ugu diyaar garowday maadaama aan ognahay in mar dhow uu bilaabo doono qorshahaasi guud ahaan dalka oo dhan gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle u diyaar garowday si ciidamada AMISOM haddii ay dhacdo in goobo badan ay banaayaan loogu diyaar garoobo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kaashanayso dowladda federaalka in la buuxiyo goobahaas sidoo kale waxaa shirka looga hadlay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo aan caadi ahayn oo madaxweynaha uu shirka dominayay in la sameeyo guddiga amniga doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo heer federaal oo u diyaar garoobo arrimaha doorashooyinka nagu soo food kale sanadkan dabiiqis hadduu Ilaahay yiraahdo labada doorasho midda ugu horeysa dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo midda dowladda federaalka guddigaasna waxaa sidoo ugu dhow insha Allah aan rajaynaynaa in la soo magacaabo guddigaana shaqooyinkiisu waxay noqon doontaa inuu kor joogteeyo ilaaliyo xasiloonida doorashada iyo goobaha doorashooyinka ay ka socdaan iyo goobaha lagu hayo ama codbixiyaasha ay ka socdaan si amnigooda aysan khatar u gelin heedaha amniga oo doorashooyinka dhici doon hadduu Ilaahay ay sugaan amnigiisa sidoo kale waxaa shirka amniga ka soo baxay waayahan dambe waxaa adduunka dhan qalqal geliyay cudurka coronavirus maadaama wasaaradda amniga oo ka duuleysa arrintaas iyo guddiga amniga oo madaxweynaha hoggaaminayay waxaa ka soo baxay in ciidamada amniga loo diyaariyo in ay ka hortagaan haddii dhacaan kiisas coronavirus ah in wasaaradda caafimaadka ayagu kaashanayo in qofka xanuunadaas oo kale sida eelboorada iyo xuduudaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ay leeyihiin dowladaha kale ee xubnaha dowladda federaalka iyo in xeeheed ee xuduud aan la leenahay ee hadduu Ilaahay yiraahdo ee la adkeeyo deegaanada aan soo sheegay iyo eelboorada meelaha xuduudaha dadka soo galaan si cudurkaas looga hortago haddii la arkana calaamada ama dhibaatooyin arrimahaas la xiriira wasaaradda caafimaadka ay soo gudbisana in dadkaasi karantiilkooda iyo hawlahooda loo diyaar garoobo waayo waxaa ognahay mararka qaar markii arrimo noocan oo kale caafimaad darro ay soo baxdo in ay loogu baahan yahay arrimo amni waayo dadka markii cudurka lagu sheego ama looga shakiyo waan ognahay waxay madaxadeey ka sameeyaan ama aysan u hoggaansamin awaamirta wasaaradda caafimaadka ee hay'adaha caafimaadka ee bixiyaan wasaaradda caafimaadka ee hoggaaminayso marka sidaas awgeed waxay wasaaradda amniga iyo guddiga amniga iskaashanaya ay dhawaan la sameyn doono hadduu Ilaahay yiraahdo guddi quseeya arrimaha la socodka dhaqdhaqaaqyada coronaviruska iyo saraakiishaas loo xilsaara ama ciidamadaas amniga loo xilsaarana waxay xakameyn doonaa faafidda cudurka coronavirus si uusan dowlad goboleedka Hirshabeelle uusan ugu faafin meelaha ay ka howlgali doonaan waa meelaha aan soo cayimin baraha dadka ay ka soo galaan iyo meelaha loogu talagalay in wasaaradda caafimaadka iyo guddiga caafimaadka ee quseeya ee noogu sheegaa in barahaas ay yihiin baraha lagu karantiili doono marka amniga wax kaliya oo ka quseeya waa in dhaqdhaqaaqa dadka isu socodka magaalooyinka haddii ay noqoto in la xakameeyo in hay'adahaas iyo guddigaasi ay ka shaqeeyaan cudurkaas coronaviruska
waxaan rajaynaynaa in Ilaahay uu naga badbaadiyo guud ahaan dalka oo dhan gaar ahaan dowladda Kirishabeelle sidoo kale waxaan rajaynayn doonaa in gudigan markii la soo saaro awamirtiisa uu hoggaansami doonaan shakhsiyaadka iyo dadka ay quseeso awamirtaasi ay ku socoto waxaan rajaynayn insha Allah guul badan laga gaar doono guud ahaan shirkan maanta isugu yimid oo aan caadi ahayn oo lagu hadlay arrimaha amniga qodobada la isla soo qaatay warbixinadii halkaas la isaga dhageystay waxa ka soo baxay guul iyo in hore loo socdo waxaan rajaynaynaa haduu Ilaahay ayagoo faahfaahsan oo intan ka baxsan gudiga la magacaabo doono gudiga amniga doorashooyinka iyo gudiga coronavirus ka hortaga coronavirus labaas gudi oo la sameyn doono insha Allah in mar dhow ay soo bixi doonaan guud ahaan xaaladda amniga dowladda Kirishabeelle in saddexdii bilood la soo dhaafay ay meel wanaagsan maraysay wasaaradda amniga iyo heedaha amnigana ay warbixin wanaagsan halkaas ay soo bandhigeen ifaalaha muuqdana uu yahay ifaala in amniga dalka oo kor u socdo gaar ahaan dowladda Kirishabeelle saddexdii bilood ugu dambeysay wax badan laga qabtay hadii noqon lahayd iskaashiga heedaha amniga iyo hadii noqon lahayd in cadawga goobaha ay inta badan ay soo birmaamisa ama dhibaatooyinka ay ka geystaan sida wadada isku xirta Muqdisho iyo Johar oo si nabad ah oo shalay ay wafdi hoggaaminayay wasiir ku xigeenka amniga oo ku jira gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo taliyaha ciidanka saraakiisha ciidanka ka howlgala dowlad Kirishabeelle oo hoggaaminaya taliyaha ciidanka booliska dowlad Kirishabeelle Xasan Dhicisow iyo taliyaha qaybta 27-aad oo General Tradish labadaba si nabad ah iyo wafdiga la socday si nabad ah ku soo gudbeen marka goobahaas oo awl khatar ah jira in haddana si nabad ah madaxda ay u soo maraan waxay cadeynaysaa in kor u qaadis badan ay timaaday saddexda bilood ugu dambeysay amniga wax badan Hirshabeelle ugu suurtagalay intaas ayuu noo shirkeena oo ku saabsanaa maanta waan maasantay Cali Taliye Cabdi warbaahinta Shabeelle Jawhar.